waxay tiri armaajadeeda dharka aa la furay. Armaajadeeda dharka waxaa kasoo baxay tiri nin oday ah wadaad u eg bes siisa u ahayd maalinta dambeta wuxuu yiri tiri dhegeyso gabar fiicanaad tahay wiilkeyga waan rabaa inaan kugu daro wiilkeyga rabaa inaan kugu darsado lakin ninkan wuxuu bilaabay tiri inuu xoogo ninka wiilka marka waxay tiri waxaa bilaabatay tiri inaan qeeliyo oo anu qeelina reerkeyga iisoo galaan halkeeda kasoo bixina tiri waxbaa jiidanaya gabadhii tinta qabsanaa jiidanaya gadaagadaal u jiidaya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم كل فين كسروا هذا القناة كان حاسي هوي هدا نقول عصبتها بليز سبسكرايب نو سعر نقول صبير نفهمل كحاسي هوي هدا نقول عصبتها هدا تتكي هورات أكم بتاعنا وحين ليه لها هب يوم مع عيسي أوكي أوكي جايز ما أنت والله أنا قسيم معناها وحين هو ذا ماي جاد خسيرة ما تينا إذا لقيب صدي يو جايز خسيرة ما تينا إذا لقيب صدي أو أنا جا معجزة يقول نقطي wayan in mahalla isheegay qasidan waxay ku dhacday gabar oo pakistani ah magaceedana waxa la jiray magaceeda gabar magaceedu maxay ahayd safa something like that gabadha pakistani ahayd waxa dhacday iyadii reerkeeda mahalla isheegay ingiriiska deenayaan reer london ahaayeen qasidan waxa nooga sheekeyay sheekh oo wagaas oo mutqana asagana sheekh wuxuu ahaa raqi so qasidiisa ka sheekeynaa so qasida saraamaantina idan la qaybsado gabadhi markuu wuxuu yiri reerkeedii iyada waxay u soo guureen magaalo I think in Bergenham ahayd London I don't remember laga magaalo cusub soo guureen guri cusub soo degeen gurigan wuxuu ahaa guri hore qadiim ah guriyaasha ingiriiska waa taqaana waa qadiim so guri qadiim ahay soo degeen gurigii qadiimka markii saas u soo degeen gabadhii maxaa la dhahaa ii sheegeen habeenada kamid ah iyadoo hurdo ay waxay maqashay sharqan kasoo qolkeeda sharqan ay ka maqashay qasida hadhow iyada oo sheekeynayso anyways so say u dhacday way moqtahay so waxay tiri gabar sharqan aan maqlay sharqantii markay maqashay way soo fariisatay waxay fiirisay qolkeeda nalka yaraa u daarnaa qolkeeda fiirisay waxay tiri armaajadeeda dharka aa la furay armaajadeeda dharka waxaa kasoo baxay tiri nin oday ah wadaad u eg gar weyn leh dharkii oo mataqaana pakistaanta xiran oo annagan pakistan uu egyahay ninka oo wadaad ah oo dhar weyn leh wuxuu kasoo baxay armaajadeeda waxaa marka gabadha way baqday waxay tiri waan baqay aadaan u baqay tiri marka way arkay inaan baqay tiri markaasuu yiri asalaamu calaykum markaasuu ku dhahay wacalaykum assalaam markaasuu yiri waxbaha iga baqin awowe maxaa ladhaha ii sheegana like oday wuxuu ekaa mataqaanaa oo muslim ah markaasuu yiri awow an waxbaha iga baqin isdeji wax ma jiraan you know markuu iisoo dhawaaday tiri waxaan dareemay tiri inaan degay aniga naqoqaday iga baabacday bas markaasa waxay tiri xoogaa yaru ii sheekay wuu iska baxay qaanadii ku noqda haddana subaxii aan soo kacay tiri wixii riyo miyay ahayd ma runba ahayd wixii aniga shak iga galay tiri waxay ahayd aan garan waayo labo habeen kabacdi haddana sidii oo kaleeto odayga qaanadu kasoo baxay maxay tiri marka waxay noqotay tiri sheekadeenii socotaa ayay noqotay tiri marka wuu imaaday tiri wuu iisoo galaa wuu iisheekeeyaa wuu iisheekeeyaa wuu iska baxaa qasidii gabadha marka waxay jirtaa waa gabar teenager ayaa waxaa dhacday tiri qasidii se usoo soo noqonaysa maalinkas ninkii marka waxayba la noqotay ba friend saaxiibaba la noqotayba ma fahantay caadi qof frena u arkay tiri ninkii oo mataqaanaa wax weyn maana ka dareemeyn baqdi weyn maana ka dareemeyn marka ag joogo qof mataqaanaa waxaan dareemaya tiri qof qofkii yaqaano oo normal ah bes waxay tiri seesaas u socotay tiri muddo waxay socotay tiri laba bilood camalay socotay sheekada uu habeen walba mataqaanaa iigu soo galaya qolka iigu sheekeynaa iiga baxaaya marka habeen habeenada kamid ee tiri wuxuu yiri maxaa laa ii sheegana alla gabadha magacay sorry manaal yes manaal in la dhahaa jeclay marka wuxuu yiri manaalay maxaa ladhahaa ishaga caawa reerkayga ma ku soo baraa ma rabtaa reerkayga inaad soo baratid stirxa of course tiri soo bar reerkaaga markaasuu yiri soo baxay qaanadiyaan galnay tiri you guys hadertaan filin narnia la dhahaa ila soo xasuusanaysaan lakin this is true story sheekha ka sheekeynaayo ma fahmaysaan qaanadii markaan galnay tiri aan saas qaanad uga baxnay tiri adduunyo kalaan joognaa so meel xeeb ah aan joognaa tiri bad ah aan maraynaa tiri so iiwaday tiri guri weyn uu ii keenay tiri guriga weyn marka waxaa joogay tiri ilmo dad baa joogay tiri
marka wali soo dhaweeyay si qof la sugay amal wali soo dhaweeyay tree and meesha cunta igu keenay tree waa cunta tree normal everything and wheelkiisi u baray tree marka wheelkiisi u baray tree kan wheelkeega waayay yiri and ma garanay magac muslim ku sheegay abdirahmaan something like that and maxalla ishin waa wheelkeega bar uu yiri wheelkiyan bartay tree and maxalla caadi gurigay u keenay tree habeenkii dambeeto subaxii markaan soo kacay and normal marka aniga reerkayga ma sheego reerkayga ma sheegin waxa dhacay dhan reerkayga ma sheegin and waxay gabadha koo waxay ahayd gabdhahan matqana qolkooda isaga xiran oo iskoolka aado and maxalla ishin iskoolka markii aadaan kasoo noqdo qolkooda isaga xiran oo ma aha gabdhaha bulshada badan oo saaxiibada badan oo baxbaxan maysan ahayn so qabalbu gabadhan qolkeeda isaga jirjirta kaligeeda saaxiib isla ahay saaxiibo badan maysan lahayn marka and so she was maxalla isan social dan meesan ahayn dadku meesan dhex jirin so gabadhaan marka maadaama ay iska aamusan tahay gabdhaha iska aamusan laakiin iskuulka waxay ku ahayd A student ahayd some fam iskuulkeeda waxay keenay jirtaa A student familkeeda waxba kama aysan shakin jirin because gabadhaan murgeeda qolkeeda isaga jiri jirtaa dad saaxiibo ma lahayn laakiin casharadeeda iyo matqaana shahaadooyinkeeda shahaad fiican ahayn soo reerkii meesan daba kici jiran gabadha ma fahamtay so gabadha waxaan bilaabay tirin maalinta dambeeta waxaan bilaabay tirin inaan matqaana iskoolka markaan kasoo baxay toos gurigu imaado guriga markaan cunto cuno qolkaygan ku qararo because waxaan rabaa tirin ninkan iyo reerkiisa iyo matqaana marka ag joog farxad weynaan dareemaya farxad aad u weynaan dareemaya bis siisa ahayd maalinta dambeeta wuxuu yiray tirin dhageyso gabar fiicanaa tahay wiilkeyga waan rabaa inaan kugu daro wiilkeyga rabaa inaan kugu darsado bis waxay tiri aniga reerkayga la-aantiis iguma dari kartid aniga iskoolaan dhigtaa weli waan yarahay may dhib male adiga odayga weyn ka dhaadhiciyay gabadh inuu wiilkiisa ku darsado marka problemka marka waxay bilaabanaysaa hadda gabadhu waxay tiri wiilkiyaa la igu daray tiri maxaa la ii sheegana sheeko waxaa imaatay tiri matqaana haween walbo in matqaan ninkan ii imaado oo matqaan ixoogo aniga marka ma rabinay tiri inaan guurka waxa umaleynaya tiri just inaan matqaan gabadhan idin sheego waa teenager aan dhahooya so oo keligeedna matqaana dadkii aan ku dhex jirno waxyaaba badan aysan aqoonin marka aniga guurka waxa umaleynaya tiri inuu imaanaya ila sheekaysana sida odagoo kaleeta iga tagaya lakiin ninkan wuxuu bilaabay tiri inuu xoogo ninka oo wiilka marka waxay tiri waxaa bilaabatay tiri inaan qeeliyo oo anugu qeelina reerkayga iisoo galaan asaga markii reerkayga iisoo galaanna wuu cararayaa markshi ku noqonayaa soo reerkii macnaha waxay bilaabeen gabadha inay mataqaana ay sheegeen ay ka shakiyaan dhaha maxaa jiro maxaa gabadha sika ah so waxaa bilaabatay tiri jaamaca waxaa iisoo dhacday tiri inaan jaamacad aan diyaariya tiri hadda sanadaa kasoo wareeganuusiyaa waqti dheera kusoo wareegatay marka maalmaha kamid tiri inaan jaamacad bilaaban rabaa tiri jaamacaddii marka waxay noqotay tiri jaamacadda inaan magaalo kale ka bilaabo ninkaana ma rabo inaan gurigeyga ka tago qolkeyga ka tago because apparently qolkaas armaajadaasu kasoo qalaa so maxaa la ii sheegana ninkii qabay oo jinka ahaa wuxuu yiri maxaa la ii sheegana ma rabi inaad baxdid joog inta u socotaa markasta ana jaamacadaan rabaa inaan bilaabo gabadhan waa astudent jaamacada doontaan geli kartaa waxay tiri jaamacadihii markii aan apply gareeyay tiri kulli waxay dhaheen no reject ay ugu sameeyeen tiri shahaadadiina way fiican tahay I don't know why rejection gabadha rejection la siiyey tiri marka waxaan galay tiri deep depression maxaa la ii sheegana waxaa bilaabatay tiri soor qoraxda wow soo baxday waxaa bilaabatay tiri in mataqaana ay sheegeen ninkan uu bilaabo inuu ii diido inaan baxo hadda maadaama iskoolkaan ka joogay shaqada dhan marka wuxuu ii diiday tiri inaan baxo marka markaan shaqo raadsaduu tiiri ee tiri aan waraaqad dirsado aan shaqo raadsado ilaan jaamacadihii waa la ii diiday shaqo markaan raadsada macay tiri shaqadii wuu iga hor istaagayaa ma rabo ma bahalna shaqaysid hadda wuxuuba keenay tiri ani imaaw wax kusoo noqona gurigaa ani ila joog marka reerkii marka gabadhii way ka shakiyeen gabadhii madnuunay sii noqotay gabadhii macnaha qeelo habeenkii qeelo habeenkii ninkaan habeen walba la fiirsamaysaa wuxuu yiri maalinta meta reerkeedii ay soo waceen marka waxay dhaheen sheeqow gabadheena waxba haysto waxbaa ku dhegan sometimes tiri markii qolkeeda kasoo baxday dhaheen aan soo bixinay dhaheen aan qolkeeda kasoo bixinay tirin waxbaa jiidanaya gabadhii tinta qabsanaa jiidanaya gadaagadaal u jiidaya anagana waa soo jiideynaa marka waxay arkeen gabadha in jinni weyn uu haysto waxaa dhacday marka waxay wacdeen sheeqiya wacdeen sheeqi qasidaasaa ka sheekeynayay marka wuxuu yiri markaa imaaday yiri guriga waxaa dhacday yiri gabadha inaan qur-aan ku bilaawno maleh waxba maleh wax maba jirto gabadha caadi waa
marka waxaan dareemay muyir marka reerka markay ii sheegeen muyir in matqana gabadhan la jiidanayo matqana tinta la qabana la jiidayo habeenka dhan la firtamaayo gabadhi matqana ay dilanta jirdilka xataa kasoo baxayaan een marka wuxuu yiri jinka marka waa jin very very maxaa la ii sheegana active aqli badan oo marka sheekha uu soo socdaba guriga ka baxay midda kale tan waxa waayo waxa maleeynaa inuu yiri inuu jinka yahay jin guri ku xiran ma fahmaysa gabadhan guri ku haysto een soo waxay noqotay yiri inaan matqana habeenkii aan u imaano saqdari habeenkii markii la seexanayo meeshii markii seexanayo inaan imaano meesha quraanku akhrino gabadhiisan quraan ugu wadnay markaan baxano gabadhu uu imaanayaa uu dilayaa see aniga quraan iigu akhrinaysa see rabta in iga baxay aniga sita i guursatay soo aniga ninkaaga maahim why aniga dad iigu soo diraysaa sababta iigu soo diraysid maxay tahay een gabadhii sidiisa u ahayd gabadhii maalin walba iidoo jir dilantay jirkii dilan yahay la arkaayo oynayso oo haddana caatooda gabadha waxaan bilaabay tir inaan isdilo inaan nafteeda geliyo een habeen weynaad ka mida waxaan cabay tiri sun koob sun ahaan cabi markaan cabiyay tiri reerkaygii imaadeen dhakhtar igeeyeen dhakhtarkayga soo matajiyoliso aan almost dhiman gaaray tiri een isbitaalka markaan isbitaalka aan ku jiray tiri waa fiican ahay tiri ninka ma joogo wax ma joogo okay ahay marka reerkay waxay go-aan ku gaareen tiri in guriga laga guuro guriga in laga guuro reerka marka guriga in laga guuro ay bilaabeen tiri waxaa lagu bilaabay dagaal jinka iyo reerkiisiya dagaal ku bilaabay een waxay bilaabeen inay albaabada xirtaan inay matqana reerka horar ay geliyaan calaa kuli xal reerka marka ugu dambeysaday guriga way kasoo guureen guri kale soo degeen gabadhii qur-aanka sida loogu waday een markaan doorkan wuxuu bilaabay inuu gabadhi jirkeeda kasoo dhex galo u yiraa naagta anigaa qabo waxaa igaga raranaysaan waay gurigayga igaga raranaysaan een anaa qabo mana furaayo xaaskayga waay wiilka wuxuu yiri een maxaa ku qabtaa diintee ku qabtaa anaga muslim baan nahay uu yiri mii fahantay een magaceyga waa kasa cabdiraxmaan waxba magac islaam uu sheegtay een gabadhan way iguursatay waa isguursanay een maxaa la sheeganay mana rabo inaa xaaskayga yacni waana jeclahay xaaskayga inaa iga dhaqaajisaan ma doonaayo haddaa muslim tahay sheekh wuxuu yiri haddaa muslim tahay see ku dhacdu yiri inaad guursatid gabadh aan reerkeeda ku siinin diinta ma ogid miya marka qur-aan uu akhriyeysa yacni ayadu usoo daliiliyeyso maa ogidu yiri diinta inaada gabadha adag xisan karin reerkeeda la-aanteeda inay guurkan guur oo mataqaanaa aysan jirin ay tahay marka annaga wuxuu yiri saas maaha annaga waa isguursanaayo yiri reerkeena ma weydiino mataqaana gabdhahana xataa waa xadnaa waan ka xisanaa so ani yani dhaqankeena ah marka sheekha wuxuu bilaabay inuu ninkaa u nasteexeeyo mataqaana diinta iyo mataqaana dhinaca xadiisyo iyo qur-aanka iyo aayada iyo waxaas uu la soo baxo uu yiraahda de dhaqanka marmarka qaarkooda waa qaldan yahay annaga waa sameyn jirna inaan gabdhaha la cararno dhaqankaas waan lahayn maxaa ladhaha ishin laakiin saas ay tahayna ma laga wada inuu dhaqanka okay ay tahay waa dhaqan oo xaraana adiga ninkii markuu sidii ugu nasteexeeyey uu yiri mataqaana aan ku dhahay uu yiri gabadhaan xalaal kuu ma aha reerkeeda kuma ogola iyadana kuma rabto mana qasbi kartid diiniyan ma qasbi karti haddaa qof muslim aa tahay ninkii jinka ahaa markii dambeeto sidiiuu marka gabadh uga baxay uu yiraahda okay khalaas gabadhii ani waa iska furaya uu yiri maadaama reerkeeda isiinin marka ma rabo inaan xaaraan galo waa jin oo muslimiin ah gabadhii marka maalintii ugu dambeysay marka sida iyada oga sheekeynayso ninka moogtaa sida macnaha habeen kasta ugu soo galo oo mataqaana u xoogi jiray oo mataqaana ay sheegeen gabadhii lifekeeda laba sano horar u geliyeen labadii san ugu dambeysay tiri nolosheedii ma xasuusto maxaa laa like zombia iska ahaa waa iska socon jiray maxaa laa isheen laakiin aniga waagii xasuus fiican waxaan jinka markuu ka baxaya gabadh waxay bilaabad inay uga xasuusato xasuusta iigu dambeysay tiri waxay ahayd markaan guriga soo degaynay markaan gurigii soo degeynay ah xasuus iigu dambeysay yacni xasuus waxaan ka wadaa nolosheeda yacni ay ka warhayso ma fahmaysaa qof socotay noqotay socoto iska socoto sama fahmin laakiin waxaan dhacaya dhan way og tahay laakiin mataqaanaa wax ay ka qaban kartay ma leh yacni ma fahantay ninka inuu xoogi jiray way ogtay jinka inuu usoo galay way ogtay laakiin bawer waxaa igu jiray tiri aniga dhan waxaa ahaya tiri qof la wato oo mataqaanaa ii sheegana hadalkeeda ceshan karaynin wixii la dhaho samaynayso ja already gabadhii macnaha maskaxday ka degeen saasaa marka gabadha ku dhacday calaa kulli xaal alxamdulilah sidee waagi jinka uga baxay gabadha so sheekaasna insha allah haddii videogaas aan iisoo helo goos aan iisoo dhigayaa i think video sheekh ka sheekeenayo is kind of amazing intaa ka xasuusta idin sheegay haddarteen laakiin way dhacdaa anyways guys insha allah waxaan rajeynaa inaa videogan ka heshaan haddaa ka heshaan like and share and subscribe assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabadhana maasha allah hadda way fiicantahay sida markii igu dambeysantay sheekha noo sheegay okay السلام عليكم